السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كلانتي واناكسن ميلو البوا جوكتان يو اللي باسي كاستو عن دولة سعوتان كسو دوادة دوني دا 24 واد كلا سعوتان ورر يو برامو لحريرا حالة دا عالم كي يو اللي باتن جيس كا افريكا انتبا وحان كسو قادنا ورر كلا دوان اوان هل كان يدن كسو قد بنا يدا اوان ورر كي قد دن بيي اي ميلا هاد بحيسادها اي كتاليهن آن يدن سو قد بنا وحان كعود سرينا inaad nagu soo biirtaan asxaabtana aad gaarsiisaan in aad sheer dhahdaan si asxaabta kale u arkaan idinkuna aad dhinaca facebooka like noo saartaan sidoo kale tan youtube kana aad subscribe noo saartaan waa idinka codsanaynaa waa mahadsantiin dhammaantiin meel walba aad joogta barnaamijkeenan waxaan si gooni ah ugu eegi doonaa haddii uu rabi raalli ka noqdo xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka ethiopia oo dhibaatooyin kala duwan ay ka taagan yihiin si gaar ah waxaan u soo qaadan doonaa qodobada la xiriira dhaqaale midowga yurub ay ka goosteen waddanka ethiopia talow dhaqaalahaasi muxuu yahay muxuu asalkiisu ahaa sababta loo goostayse maxay tahay waa qodobadaad barnaamijka ku maqli doonta waxaa kaleetoo ka mid noqon doona qaar ka mida dadkii ay dhibaatooyinku gaartay deegaanada tplf ay ku dagaalamayeen iyo dowladda dhexe deegaanka tigreyga iyo dad badan oo cabanaya ayaan iyadana eegi doonaa iyo waxyaabihii ugu dambeeyey waxaa kaleeto oo aan eegi doonaa oo barnaamijkeenan aan ku eegi doonaa qaar ka mid ah axsaabta mucaaradka ee waddanka ethiopia oo dalbanaya in isla xisaabtan uu ka dhaco deegaanka tigreyga iyo wixii ka dhacay gaar ahaan eritrea ayay doonayaan in lala xisaabtamo sababta ay u doonayaan maxay tahay sheeko la xiriirta ayaad iyadana barnaamijka ama qodobada aan ku eegi doono ayay ka mid noqonaysaa waxaa kaleeto ka mid noqon doona qodobada aan eegi doono warbixino kala duwan oo hay-adaha caalamka dowladda ingiriiska iyo dowlado kale taba ay soo saarayaan oo la xiriira xaaladda waddanka ethiopia gaar ahaan deegaanada tigreega oo macaluul iyo dhibaatooyin fara badan lagu soo sheegay waxaa kaleeto oo aad maqli doontaan xiisadii dhowaan ka dhacday deegaanada tigreega xilligan waxay u egtahay saadaal horena way jirto aan idiin sheegnay oo ahayd in ay adkaan doonto haddii ay xitaa tigrey laga guuleysto in oromiya amxaar ay heshiyaan oo amxaaro mar walba ay iyadu doonaysa awoodda u sarreysa waddanka ethiopia inay yeelato hadda waxaa soo baxaya xanaaq ay ka xanaaqeen dhaqaalo fara badan oo dadka macluushu iyo baahiyuhu ay ku dhaceen deegaanada tigreega loo geeyey oo ay geeyeen abaagadayaasha waddanka ethiopia gaar ahaan deegaanka oromada ku kasoo jeeda waa oday dhaqameedyade taasi oo ay ka xumaadeen maxay uga xumaadeen sababtuse maxay tahay barnaamijka ayaan iyadana ku eegi doonaa haddii uu rabi raalli ka noqdo sidoo kaleto bal waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan waddanka ethiopia iyo sida ay xaaladu tahay dhammaantiin waxaan idin leenahay mar kaleeto kusoo dhawaada dunida 24 aan ku bilowna waddanka ethiopia waxaa ka taagan gudihiisa xiisado kala duwan oo la xiriira dagaalo iyo arrimo deganaansho siyaasadeed oo aan jirin gudaha waddanka ethiopia muddooyinkii u dambeeyeyba dagaalka ugu badani waa kii dowladda federaalka ethiopia iyo maamulkii tigreega kala dhacay madax kala duwan ayaa lasoo qaqabtay hogaankii tplf intoodii badneyd gacanta ayaa lagu dhigay dhowr ayaa weli dhuumanaya ay ka mid yihiin madaxweynihii deegaanka iyo sidoo kaleeto afhayeenkii xisbiga tplf sidoo kaleetana ka mid ah hogaamiyaasha ruuxiga xisbigaasi andre gajaw iyo kuwo kaleeto waxaad ogeydeen in wasiirkii hore arrimaha dibadda ee 20-ka sano ku dhowaad soo haystay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka ethiopia in la dilay ayaad ogtihiin oo isaga oo sumcaddaad ogeydeen kulahaa dunida meel xun in uu ku nafwaayay muuqaallo iyo sawiro laga helaya ayaa jira laakiin suurtagal nooma noqonaysa anagu indhihiin u baqeen inaan soo gudbino haddaba aan soo qaadano ama aan ku horeyna deegaanka tigreyga waxaa xilligan soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya macaluusha iyo dhibaatooyinka iyo rafaadka dadka deegaanku ay la darseen iyada oo ay taasi jirto xisbiga mucaaradka ah ee azema oo lagu xanto in uu xiriir dhow la leeyahay xisbiga barwaaqe ee ra-iisul wasaare abi axmed uu hogaamiyo ayaa waxa uu dalbanayaa isla xisaabtan dhab ah oo ka dhaca deegaanada tigreega kaasi oo uu kaga hadlayo dagaaladii dhowaan halkaasi ka dhacay uu doonayo ciddii ku lug lahayd in gebi ahaanba lagula xisaabtamo waxay doonayaan si gaar ah in loola xisaabtamo dowladda eritrea oo kaalintii ay ku lahayd ay doonayaan dhammaan dadka ethiopiyaanka inay ogaadaan
رئيس الوزراء أبي أحمد إذا لو سو جدنا يوحى كم إذا هرمها سي أو أه إنه خائم الوطن يهي صوت وحيت هاي لسكوموغين إيليهن إن إريتريا أي قدها أصوغ شو وطن كإثيوبيا تاسنا هو رباتوين كتاغن قدها وطن كإثيوبيا قار كم إذا ضدك الشعب كسياسيين تهيا سحابة معارضك أي دمان طول الرماها سعود سنيا لكن دولة أبي أحمد ولي سيادة سارن أي أنت سوق بضن وحين أبضن تاينين الأك جلق أسنين حلقنا وحي كجرتا لحسابة كحبنيه تي بي ألف أو يقوى أركان كوي دباتوين كأبضن كجيستي حلقا سينا يهين warbixin kala duwan oo ka soo baxaya jamciyada quruumaha ka dhaxaysa iyo sidoo kale dawladda kala duwan oo caalamka ku wareer galbeedka dawladda ingiriiska ay ku jirto ayaa waxa la sheegayaa in xaaladda bulshada ku sugan deegaanada Tigrayga ay dhibaatooyin kala duwan ay wajahayaan warbixinta waxaa lagu sheegay in isbitaaladii deegaanka Tigrayga ay afartanka ahaa badi ayna shaqeynin halka malaayiin dad ah ay macluul u dhimanayaan sida ay wararku sheegayaan maciishada ayaa cirka isku shareertay ma jirto caawimaad ilaa hadda ay dadkaasi helayaan dhibaatooyin kala duwan ayaa haysta dawladdu waxay doonaysaa dadaal kala duwan oo arrimahaasi looga hortagayo laakiin waxa ku dhacay makala iyo magaalooyinka kala tii deegaanada Tigrayga ayaa kuwa soo kabashadoodu ay adag tahay dadkii iyo dawladdiina kala irdhoobe oo waxay u arkaan dawladdu tii iyaga dishay oo waa la kala dhumanayaaba laakiin waxa iyadana jirtay in odayaal dhaqameedka deegaanka Oromada oo dhaqaale badan wada ay gaareen magaalada Makare waxayna deegaanka Tigrayga gaarsiyeen mucaawino kala duwan arinta ayaa waxay iyada lafteedu dhibaato iyo caqabad ku noqon doonta deegaanka xaalada oo haatanba ka carooday in odayaasha Oromadu ay gaarsiyeen waxay sheegayaan in colaad ay dawladda Abi Ahmed iyo qoomiyada Oromadu abuurayaan colaadaasi oo ah in iyaga oo daris la ugana dhow deegaanka Tigrayga aan waxba loogu dhiibin odayaasha deegaanka Oromada loo dhiibay macaawinadaas waxay leeyihiin colaad ayaa anaga nalo beeraya Tigrayna anaga kaliya nala dagaalaya laga dhigaya dawladdiiba xilligan is dhaqaysa madax ra'iisul wasaaruhu odayaashiisi ayuu u dhiibay waxaasi waa wax anaga nagu soo noqonaya arrimahaasi ra'iisul wasaaraha iyo dawladdu way ku khaldan tahay ma anaga nalo dhiibo oo aan gaarsino amaba aan qayb ka noqono ayay leeyihiin laakiin waxaad mudayran dhag jalaq loo siin doorin oo dadaalka ay wadaan abaagadayaasha Oromadu waxa ay dawladda ka qaadeen lacag fara badan iyo waliba kuwa iyagu iska soo ururiyeen kuwaasi oo la doonayo in dadka deegaanka Tigrayga gaar ahaan caasimadda Makale ku nool Samirsiin looga dhigo maadaama ay macluul iyo dhibaatooyin kala duwan halkaasi ka jiraan la doonayo in arrimahaasi wax looga qabto dhammaan deegaanka Tigray 77% gaajo ayay dadku u dhimanayaan magaalada Makale waxaa la sheegayaa in halkii kiilo oo baastada macaroonaha kala too ama cunooyinka noocyadiisa kala duwan 100 bir ay gaartay sonkortiiba qaaliyowday briskiiba qaaliyowday raashinkii ama waxyaabihii ay goorida wadanka Ethiopia u lahayd sida tipsiga oo kala too iyo cunada canjeer ama xariga laga sameeyay iyo waxyaabo badan ayaa cirka isku shareer intaas oo dhan macaluusha iyo dhibaatooyinka waxay ku dhacayso dadka shacabka ee ku nool deegaanadaasi ilaa iyo hadda dawladda howlgaladeeda waa ay sii wadaa oo maanta u dambeysay meelo kala duwan ayay beegsimaad ka wadaan waxayna doonayaan ugu dambeyn inay gacanta ku soo dhigaan dagaalku in badan oo kamid dadku waxay u maleeyeen inuu joogsaday laakiin dagaalku wuu socdaa waxaana daliil kugu ah mas'uuliyiinta maalin walba la soo qabanayo oo ilaa iyo hadda madaxweyne ku xigeenkii madaxweynihii hore ee deegaanka Tigrayga ku xigeenkiisi xubno kale oo sarsaro xisbiga kamida iyo odayaashii aasaasayaasha TPLF aha ayaa dhamaantood la soo qabtay waxaa la dilay wasiirkii hore arrimaha dibadda Musfin oo isagana aad la socoteen xaaladiisa iyo halka uu ku dambeeyay waxaa aad loo raadinayaa madaxweynihii deegaanka Tigrayga iyo sidoo kale to ninkii afhayeenka u ahaa Andre Gachau oo labadaba aan ilaahay hadda gacan lagu hayn inay nool yihiin iyo inay dhinteen war lagama qabo sida ay dawladda federaalka Ethiopia sheegtay wali wax ku saabsan oo faahfaahin ah nimankaasi ma aysan shaacin
dadka shacabka ee deegaanadaasi ku nool ayaa waxay sheegayaan dhibaatooyin kala duwan. Waxaa ka mid ah ninkan oo waxa uu sheegayaa in dhibaatooyinka iyo colaadaha iyo dagaaladu markii ay xoogaysteen deegaanka Tigreega uu doonahayay in isaga iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa ay kala badbaadaan, laakiin maxaa qabsaday oo dhacay? Waxaa dhacay in caruurtii iyo islaantii uu u diray deegaanka amxaarada gaarigana uu ku soo daray in intii dhexda loo galo si arxandaraha caruurtii loo laayo iyo islaantiiba. Taasi waxay dhaxal siisay in uu isla hadlo oo gebi ahaanba u waasho. Waana arrimaha xilligan haysta dad badan oo deegaankaasi ah. Waxaa kala dhumay dad shacab ah iyo waayeel iyo caruurtoodii ayaa kala dhumay. Dad badan oo siyaasiyiin ah ayaan dadkoodii gacan ku haynin, meel ay ku dambeeyeen war uma hayaan. Dhibaatadu waa ay sii kordhaysaa. Macaluusha iyo waxyaabaha ka dhashay dagaalkii halkaasi ka dhacayna waxa uu noqday mid ka weyn sidii la filayay, iyo xaaladdu sida ay tahay marka la fiiriyo ilaa iyo hadda arrimaha soo baxaya iyo weliba dhibaatooyinka kale ee halkaasi ka taagan. War goor dhaweyd soo baxayna waxa uu sheegayaa midowga Yurub in ay gebi ahaanba ka jareen dhaqaalihii ay dowladda Ethiopia siin lahaayeen ama ay siinayeen, dhaqaalahaasi oo lagu sheegay $107 milyan. Waxayna hakinta lacagta loogu sababeeyey in hay-adaha sida gaarka ah wax u bixiya ama dhinaca mucaawinada ka shaqeeya gudaha waddanka Ethiopia ka howlgala, gaar ahaan deegaanada Tigreega oo la doonayo in dadka shacabka tawaalaysan wax lagu gaarsiiyo in ay si wanaagsan u maamuli waayeen, gebi ahaanna sida ay wax u maamulayaan aysan u bogin dowladihii deeqbixiyaasha. Madowga Yurub iyo qaramada midoobay ayaa marar badan waxay Ethiopia ku eedeeyeen in ay hor istaagan yihiin ama aysan rabin in ay gaarto mucaawinadu deegaanka Tigreega, laakiin dowladda Ethiopia iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa iyaguna wacad ku maray in wax aysan iyagu ogeyn uusan gaari karin deegaankaasi. Hay-aduhu waxay doonayaan inay mucaawinada gaarsiiyaan loona fasaxo iyaga oo xor ah maadaama ay colaadii xilligan istaagtay, laakiin dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo doonaysa in aan wax badan lagu ogaanin suu wax u dhaceen iyo xaaladii halkaasi ka dhacday iyo waxa ay dhibaatadii halkaasi ka dhacday iyo halka arrin ku dambeysay midna aan ogolayn in la ogaado ayaa arrimahaasi ka soo horjeeda. Waxayna leeyihiin haddii aad mucaawino waddan dowladda ku soo wareejiya, annaga ayaa dadkaasi gaarsiinayna, deeqbixiyaashii iyo hay-adihii loogu talagalayna waa ay aamini la'yihiin arrintaas, wayna ka soo horjeeda. Laakiin ra-iisul wasaare Abiy Axmed arrintaasi guda ahaan markii la fiiriyo waa siyaasad u wanaagsan oo caqabado waaweyn ayaa kaga soo bixi lahaa hadday hay-aduhu tagaan. Dembiyo kala duwan ayaa loo ururin lahaa hay-adda xuquuqul insaanka Amnesty International iyo hay-ado kaleeto, iyo weliba wadamada reer galbeedka laftooda waxaa lagu eedeynayaa in ay dhibaatooyinku sii hurinayaan wax badan aysan u keeni karin waddanka iyo xaaladdu xilligan ku jiro. Waxa uuna ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia xukuumaddiisu ay aaminsan yihiin in maadaama oo waddanka Mareykanku horey dhaqaale uga goostay, wadamo badan ugu cagajugleeyeen, baaqyo kala duwana ay soo baxeen, wadamada dariskana ay sahayaan dhammaan dadka in aysan jirin dowladaha caalamka oo hadda maslaxada Ethiopia ka shaqeynaya. Wuxuu aaminsan yahay in isaga iyo xukuumaddiisa duulaan lagu yahay. Wuxuu aaminsan yahay in Ethiopiada cusub dad ka soo horjeeda ay dhibaato ku hayaan. Waxaa ka mid a dadka uu eedeynhayo oo xukuumadda Abiy Axmed ay eedeynayso madaxa hay-adda caafimaadka ee wadda madaxa hay-adda caafimaadka adduunka WHO Adhanom, kaasi waa Tedros Adhanom, kaasi oo lagu eedeynayo in uu hay-adaha caalamiga iyo awoodda u haysta uu uga faa'iidaystay maadaama uu yahay nin deegaanka Tigreega ka soo jeeda, horeyna wasiirra xukuumaddii TPLF uga soo ahaan jiray ama xisbigii BRDF iyo dowladihii horeeto, in xilligan la doonayo ama uu doonayo inuu qalalaasaa sii ziyaadiyo. Dowladda Ethiopia hadda waxa ugu badan ee ku jirto waa is-ilaashimo iyo in caqabadahaas iyo dhibaatooyinka dhexdeeda ka jira ay qarsato oo aan wax badan laga ogaan. Ethiopia horey uma dhici jirin wax laga ogaado, haddana ma rabaan in wax laga ogaado. Inkastoo waddanku uu furfuran yahay, haddana dhammaan waxa loo fiirsanayaa oo lala socdaa hadallada dadka siyaasiyiinta Ethiopia ka soo jeeda ee dibadda jooga. Waxaa lala socdaa oo si toos ay u ogyihiin dhaqdhaqaaqyada warbaahinta iyo baraha bulshada iyo waxyaabaha la tabinhayo. Waxay dhammaan ciidamada militariga waddanka Ethiopia heegan sare ugu jiraan in la sameeyo arrimo la xiriira in aan wax badan oo dhibaato iyo qalalaaso hor le gudaha waddankooda lagaga hurin. Waxaynu arkaan waxa jira ama xaaladda jirta oo la sheegsheego iyo boomboonin lagu sii daraba in ay dhibaato u horseedi doonto. Taas waxaa daliilkeeda ah isla maanta waxaa laga qaaday xukunkii oo dharkii lagala baxay ilaa iyo
كن أسكري أو ديانك أرامضة عيدمات بوليسك كاترسن كمشنير كاد ديانك أرامضة وحو الشاقي إن لغو إيدي أو إلف أما حزبيغا معارد كي أرامضة إن أي كترسن ينكواسي أو دورقلو الدولة دولة أي لدقاشن تايولي قدن أي لسو دقالماي أي لسو دقاشنين حدنا أبي أحمد وأركو إن أيهن كوا دباتة أغبادان هيا إسكوصا وضا دودوبا حالة دقودها ودنك إثوبيا كجرطة إلا إيا حد وامده بانتلا آن أمركا لوفيريو أريمها سياسة دا إيا إن لغوه شيئ دوروشو إنكا سانت كاسوس سانت كان دحدي سردعايا إيا ولي بسيدو كالاتو إن عقبادها كالدوان إيا ديان كالصومالي ديا عنفرتا كالدحتاغن بشانقل كالدحتاغن كنتي بيالف دباياقاديس إيا وحابها كالاته إيا ودن كاكتاغن إن لصو عفجرو حال ميل اللي سوو يماد وحا إن عن حالا إدين شاقناي إن أي جيران دولد سودان أو أي دقال كالاد حيا ودن كيتو بيادة دا لحو قنا أي أغو جيران إن أي ودامادة داريس كودا كوخان عيان أولكان فراح بادن يتو بيا كاقب سادان إن أي يغو هريب أولا هان جيران أو دبلماسيات إيا أرما سياسادات أي سعودا الله أي كوغارا بيحنا يان ودامادة قارادة مصر أي أهيد ودن كيشالي تأي تغانو سيسو سيدا وين أغو سود أوي سيدا السلا ميدا waxaa jirta iyadana oo gudaha waddanka Ethiopia laftiisa maalmahan in wasiirka arrimaha dibadda isaga laftiisa uu wada xiriir diblomaasiyadeed laakiin markii la isku soo wada duubo meelo kala duwan oo wax ka dhacayaan iyo arinta oo ku baahday ayaa waxay ra'iisul wasaare Abi Ahmed Xalsiin doonta caqabadaha iyo culaysku in ay ku seebataan xisbigiisa madaxweynaha deegaanka Soomaalidu aad buu amaana wuxuuna ku sheegay xisbiga kale ee qoomiyadaha kala duwan ee deegaanka ay ku mideysan yihiin laakiin dad badan waxa jira aragti ka bedelay mid Mustafa Aqjar qaba oo ah in xisbiga barwaaqo uu yahay xisbi jilicsan daciif ah ilaa iyo hadda xisbiga muusan kulan weyn xisbi ma yeelanin madaxdi xisbiga deegaanada kala duwan ee systemkii lama dhisin inkasta oo ay wakiilo iyo dad ay sameeyeen laakiin waa dad maamuladii markaasii jiray iyo dadkii asxaabta la ra'iisul wasaaraha una ma aha meel intii la isugu yimid gabi ahaanba la yiri halkan aynu kulan weyn intii la qabtay lagu heshiiyay gudoomiyaha xisbiga ku xigeenadiisa systemka iyo maamulka dhan ee xisbiga ilaa iyo hadda waan waxeebaha xisbiga barwaaqo lagu dhaliilayo laakiin waan ogaan doonaa ra'iisul wasaare Abi Ahmed iyo siyaasadda uu ciyaaro toddobaadyada iyo maalmaha ama bilaha soo socdaba iyada oo dagaalada dibadda ee waddanka Suudaan ay ku socdaan gudahan xilligan waxaan intaas ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi aan uga hadlayna xaaladaha ugu dambeeyay ee waddanka Ethiopia tan iyo kulanti dambe waa dunida 24 idin leh sidaas iyo nabadgelyo.